qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ayaa u ciday oo maanta jirjir aad ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay saado uga soo horjeesteen ansixintii maanta la ansixiyay xeerka uu xuseeyaa in sadhig military imaaraadka carabtu ku yeesho Soomaaliland waxaana wax laga xumaado ku tilmaameen in la ansixiyo xeerka ninka gosha u xaraya sadhiga military ee imaaraadka carabtu doonaya inuu ku yeesho magaalada Berbera waxaana sheegay in loo ansixiyo si sharci darro ah waxaana hadaloodii ka mid ahaa marka waxaan u aragnaa arintan in arin lagu degdegay ay tahay arin lagu degdegay in ay tahay baan u aragnaa anagu xisbi ahaan de hadal waan oran karnaa oo de waan hadli karnaa laakiin de golayaash ayaa ansixinteed iyo meelmarintii diiditaankeeda runtii xaq u leh marka wixii saaka golaha ka dhacayna wax fiican ma yahay jujuub bay ahayd cabrun bay ahayd xildhibaane ka turjumayay rabitaanka shacbigooda in la golaha laga saaro oo la tukaantiqiyo weliba la jirdilina ma aheen waanu cambaareenna xisbicud ahaan wixii maanta meesha ka dhacay ee weliba guddoomiyuhu golaha guurtu uu ka bareeray askartuna ay muxuu ahaayey ficilka sameynayeen ee xildhibaanada dareenkooda ee lagu ka turjumayey lagu jirdilayey ee lagu garaacayey ee lagu xidhayey ee lagu caburinayey waanu cambaareenna xisbi ahaan wax foolxun oo wanaagsanna wax foolxun oo ka dhacayna wax qurux badan meesha ka dhacayna umaanan arkahay dalkan waa dal dimuqraadiya xildhibaanaduna waxay ku turjumayaan waxa weeyaan u dareenka shacbigooda ay ka turjumayaan in la caburiyo runtii ma ahayn haddii su-aal qabaan in la weydiiyaabo in loo ogolaadaabeh haddii dad qoobaan in laga doodaabeh wax lagu jujuubay oo muxuu ahaayey oo dee askar loo adeegsaday markaa meeshii may oolin marka waanu cambaareynaa wixii maanta meesha ka dhacay biliskina waxa leena dee xisbiyada dhexbad u tihiin saddexda xisbi dhexbad u tihiin mid brito la qabsan allahu aclam waxaan u soo joogay anigu shalay bay ahayd markii siinaaye lagu tukaantukinayay golaha guurti ee askartu ka saarisay wixii shalay lagu sameynayay maanta in xukuumaddu haddana xisaabta mucaaradka iyo xildhibaanada lasoo doortay ku samayso dee runtii waa arrin foolxun waxaan soo jeedinayaa in madaxweynaha qaranku uu arrintaa fiijiga ka qaato oo sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey habdhaqanka ay u lahaayeen ay qarannimada Soomaaliland u ilaalin jireen ay u ilaaliyaan mashruucyadan yaryar ee ay ka mid tahay saldhigga imaaraadku inkastoo muhiimaddiisa leeyahay iyo waxaabaha ani waxay la tahay inoogu muhiimsan yahay gunistaaga tifiga qaranka gunistaaga qaranimada Soomaaliland si kastaba ahaatee hadalkani ka soo yeedhaya mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa u ciday ayaa ku soo hagaagaya xilli maanta si duuduuba loo ansixiyo xeerkani khuseeya in saldhig military imaaraadka carabtu ku yeesho magaalada Berbera walow ay mucaaradka siyaasiyiin wax garadka aqoonyahanada ee shacbiga Soomaaliland ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga qaylinayaan saldhiggani military cabdilaahi riraash karsan tv magaalada Hargeysa